wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare iyo xogayaha guud ee xisbiga kulmiye Xasan Saciid iyo saraakiisha sare oo isugu jira haween iyo rag ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen goobaha ay ka bilaabatay wajigii labaad ee qaadashada kaarka codbixinta ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmooyinka hoos yimaada. Goobahaasi ay mareen ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga Sheekh Cali Ibraahin, degmada Koodbuur, sidoo kale Axmed Dhagax iyo Maxamuud Axmed Cali. Intii ay kormeerkaasi ku jireen mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo wasiirka cadaaladdu waxa ay goobahaasi wax ku weydiinayeen shaqaalaha komishanka ee ka shaqeynaya qaadashada kaarka codbixinta ee goobaha ay kormeerayeen ku sugnaa, iyagoo weydiinaya xaaladda iyo weliba sidoo kale caqabadaha jira. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen Fishan Steak ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka warbixiyay kormeerka ay soo mareen iyo ujeedadiisu waxa u daaranaa. Xubnaha ka tirsan xisbiga kulmiye iyo xogayaha guud ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa wax oo ay bilaabantay magaalada caasimadda Hargeysa ka bilaabantay wejigii labaad ee qaadashada kaarka doorashada ayaa waxaan Hargeysa ka bilownay kormeer aniga wasiirka cadaaladda iyo rag kale iyo howlwadeenna kale madax kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye. Runahaantii si wanaagsan bay u socotay hawshaasi, laakiin waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan. Waa maalintii koowaad ee bilowga ahayd. Waxaanu soo marnay shanta degme ee waaweyn ee magaalada Hargeysa, goobahoodii kaarka laga qaadanayay. Sidaa daraaddeed bilow bay ahayd. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Hargeysa inay ka faa'iidaystaan 14 maalmood ee soo socda oo ay qaataan si wanaagsan kaarkoodii, u soo baxaan dabeedna si ay hadhowto ugu guuleystaan waxa ay doonayaan. Waxaan soo marnay goobo badan oo kaarka laga qaadanayo, ay ka mid tahay dugsiga Maxamuud Axmed Cali uu ka mid yahay, dugsiga Sheekh Cali Ibraahin uu ka mid yahay, dugsiga Macalin Daawud ay ka mid tahay Koodbuur. Intaba si fiican bay shaqadu bilaabmatay. Intaba shaqaalihii heegan bay ahaayeen, way taagnaayeen, dadna way qaadanayeen kaarka. Guud ahaan guul bay ahayd, laakiinse maadaama maalintii koowaad ay ahayd wareegan labaad, kolle waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan in la sameeyo. May ahayn sidii la filayay, may noqono, dadku aad iyo aad buu yaraa. Waxaa loo baahan yahay in dadka loo wacyigeliyo, waxaa loo baahan yahay xaafad kasta in la garaaco, dadka loo sheego xuquuqdooda dastuuriga inay dhowraan oo kaarka qaataan. Waxaanu soo kormeernay iskuulo badan iyo waxyihii loogu talagalay halkii ay dadku kaarkooda ka qaadan lahaayeen. Hawsha si fiican bay u socotaa, laakiin dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin badan, ayay u baahan yihiin in la dhex maro oo xaafadaha lasoo garaaco oo la tago oo ay dadku fahmaan inay kaarkooda codka soo qaataan, cidda doonaan ha ugu ridaan, xisbiga doonaan ha taageeraan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qofka muwaadinkii inuu ka hawlgalo siduu kaarkiisa u soo qaadan lahaa. Gabagabadii waxa isaguna dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare oo isagu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkani iyo goobaha ay soo mareen ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaan ku faraxsanahay inay hawsha si fiican u socotay, ku tahdiinayna dhalinyarada shaqaynaysay ee goobaha taagnaa inay hawleyadu ka muuqatay firfircooni wanaagsani. Wax fiican ay qabsameen, laakiin sehase yeeshee u baahan tahay in wacyigelinta la baraarujiyo, maadaama caasimadda uu yaallo iyo burcaba oo dadkii ugu faraha badnaa qayb la qaatay intaynoo dhiman, in aynu dhammaanteen u guntano saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda iyo komishinkaba dhammaanteen waxaynu ku shaqeynaynaa guidelineskii nidaamkii uu dejiyey komishinka qaranku. Waxaanu jeclaysanay markaa inaanu dadka idaacadaha iyo TV-daba kala hadalo una sheegno inay dib u bilaabatay. Dadka degmooyinka bannaanka ka baxsanaa caasimadda, goobahoodii in la keenay magaalada, iyagana ay u baahan yihiin in aynu ka hawlgalo dhammaanba wixii baaqay soo xarooday inaynu wacyigelino dadka tusno. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.